أساسي وقصع بس مقالة ده قروي أو مانطه وقصع على الدجاج العلوس كاسيه رح يع إذا ما بوتلان بطل يم اللي شيء هتكسوه الجديدة هدور شوي إنك قول ياشة ديجان كأولوانه هم بس وين حصة ده دوجة تغني ذي مقالة ده قروي ما دام أي خريصو رستاعين كوحد على سو ولا مسني هين فيلا سومالي آخر شكرين إسوا تذام وقته هذاك أي خريصو مسجد كوحد جديد مذ حويناها سومالي حسن الشيخ محمود وين مر أي كغر حيس مقالة ده قروي أيد مانطه بودا إن كوحدي u dirsada inay ka hirgeliyeen magaalada garowe ee caasimada dawlad goboleedka puntland oo muddo dhowr iyo labaatan sana u ahayd caasimad dowlad goboleedkaasi puntland magaalo deggan amni ahaan dhaqaan ahaan siyaasadahaan ayay ku caanbaxday bilshe laakii saaka waxaa arrintaasi beeniyey koox mucaarad sheeganaysa oo ayagu diidan nabadgelyada iyo degganaanshaha waxayna shacabka garowe ku dhaqan oo in badan nabadaasi iyo nabadgelyadaasi kunaa loo nahayay saaka ay ku kallifeen inay ka qaxaan qeybo ka mid a magaalada garowe dagaal culus ayaa hadda ooaan hawada ku jirna ka socda magaalada haddaba barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaalada garowe guud ahaanteed iyo welibana xiisada ka taagan magaalada garowe iyo dagaalka halkaasi ka, hal ka socda iyo muuqaalada laga soo duubay oo qaarkood ay naxdin muujinaysa iyadooo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay dhaawacyada la ordayaan dariiqyada magaaladaasi garowe ee caasimada dawlad goboleedkaasi puntland oren aynu ku bilownaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal goordhoweyd ka qarxay gudaha magaalada garowe ee xarunta gobolkaasi nugaalkaasi oo u dhaxeeya ciidamada ammaanka ee maamulka puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka sheeganaya ee ku sugnaa magaaladaasi dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo xaafada ay ka mid yihiin xaafada kowda ogost baarlamaanka ilaa iyo jidka sodonka ee magaaladaasi garowe ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in rasaas xoogan ay isqabsatay islamarkaasna ay mar qudha xaafadaha ay ku fiday oo xaaladu ay tahay mid aada u cakiran wiyaraan hal qof ayaa ku dhintay dagaalka halka uu dhaawac mid kale ka soo gaadhay ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi oo dhaawacyada la ordaya dariiqa dariiqyada ku yaalla magaalada garowe ee caasimada duwladgoboleedka sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka oo iskaga barakacay xaafadaha qaar ee magaalada garowe oo in dhowaane aba ay dhaqdhaqaaqyo ka jireen maleeshiyaadka ka amar qaata nimanka mucaaradka sheeganaya ayaana dhaqdhaqaaqyadaasi waday maalmihii u dambeeyey mucaaradka ayaa diidan in la furo dastuurka puntland oo haatan doodiisu ay kala fadhiga baarlamaanka ay ka socoto dhanka kale ma jirto wax hadala oo kasoo baxay madaxda sare ee puntland oo ku aaddan xiisadda sii laba kaclaysay iyo dagaalka hadda ka socda magaalada garoowe ee caasimada dowlad goboleedka lama ogo sida ay wax noqon doonaan balse hadda xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale madaafiic culus ay isku adeegsanhayaan gawaadhi lagu gubay gudaha magaalada ayay qaban hayeen kaamarooyinka iyo warbaahinta oo halkaasi ayagu ee soo bandhigahayay si kastaba xaalada puntland ayaa ah mid aada u kacsan haddaba dhinaca kale daawada waxay ku soo aadaysaa xaaladan saaka ka qaraxday magaalada garowe ee caasimada dawlad goboleedka puntland xili madaxweynaha soomaaliya iyo xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu horay ay masaajiyada uga sheegeen inay puntland burbura hayso aclaa mise yahay kooxda dagaalka saaka ka riday magaalada garowe oo ku kalliftay shacabkii dhowr iyo labaatanka sano nabadgelyada ku deganaa magaaladaasi inay ka barakacaan xaafadaha katirsan magaaladaasi ee garowe inay dhaqaalo ay ku bixinayeen oo ay malaayiin doollar ku bixisay villa soomaaliya sidii ay u guban lahayd haddaba daawadayaal allabarigii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee villa soomaaliya masjid ku dhex yaalla uu horay uga sheegahayay in ay puntland afar iyo labaatan saac ku burburaha iso xadmoodaa kooxdii isku hadlaynayay inay damiciisa oo u hirgeliyeen waxa kaloo xusid mudan sargaalka een kooxda maleeshiyaadka ee ka amar qaata adraxmaan faroole madaxweynihii hore iyo wiilkiisa iyo sidoo kale xasan shira abgaal iyo rag kale oo ay saaxiibba yihiin oo iyagu hortaagan doonista dadka shacabka iyo inay shacabku cidda matelaysa ay doortaan oo ay kuraasta iyo matalaadooda iyo degaanada siyaasada cidda ku matelaysa iyagu codkooda ay ku soo saaraan ayey si weyn u diidan yihiin waxayna aaminsan <muchemans> yihiin ina iyagu meesha leeyihiin oo ay iyaga ay gacanta ku hayaan dhowr iyo labaatankii sane ee u dambaysayna kooxdan aranjan oo mar ay saaxiibo ahayeen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni balse laakiin hadda masaalixda siyaasadda ay ku kala tegeen ayaa iyagu aaminsanaa in ay siyaasada maamulkaasi dhaqaal ahaan iyo siyaasadahaanba iyaga looga dambeeyo base laakiin doorashada dimuqraadiga ah ee dadku inay wax doortaan ayaa gebi ahaanba waddadaasi ka leexisay dadkuna waxaa ay soo doorteen deegaanadii puntland katirsanaa ee laga qabtay doorashadii qofkii codka ahaa cidda ayagu rabitaankoodu hayeen ee ay aaminsanaayeen inay hogaamin <muchos> karaan taasi ayay si weyn uga cadhaysan yihiin kooxdani waxaana dhinaca kale ku dugan siyaasadda heer federaal oo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay si weyn isoogu hayaan kooxdan ayaana loo soo adeegsaday in laga rida dagaalka magaalada ee garowe ee caasimadda duulad goboleedkaasi puntland sidoo kale sargaalka kooxda maleeshiyaadka ee kasoo horjeeda nidaamka puntland hogaaminaya waa nin lagu magacaabo jimcaalo oo isagu horay u garabsiiyey jabhadda esonom ee ka harimisa maamulka somalilan kadib markii uu tegay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada laascanood haddana xaaladdu markay ugu adkayd ayuu habeen kasoo baxay magaalada laascanood ciidankiisii iyo hubkii u halkaasi la tegey ayuuna kala soo baxay waxaa kaloo xusid muda maalinkii weerarka lagu soo qaaday magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool oo hadda muddo lix bilooda uu dagaal ka socdo ee wuxuu ahaa sargaalkii magaalada garowena xabadda ka bilaabay saakana waxaad moodaa in tii mid la mida uu ka bilaabay magaalada garowe halkaasi oo ay xaafadaha qaarkood ay godoon ku jiraan dadkuna ay ka barakaceen isu socodka iyo ganacsigu gebi ahaanba albaabada la isoogu dhuftay ayadoo dhinaca kale laga soo warinaya dagaallo kale oo ka socda dhinaca gobolka sool gaar ahaan magaalada laascanood dhinaca kale mucaarad ka diidan siciid cabdulaahi deni waxa ay gebi ahaanba diideen in haddii siciid cabdulaahi deni mucaarad lagu yahay wakhtigiisa la suga balse laakiin maadaama madaxweyneha hadda sida sharciga ugu fadhiyo kursigaasi in nidaamka dawladnimada loo hogaansamo ayay sheegeen ayagoo dadka arintaasi shalay ka hadlaya ay sheegeen inaysan siciid cabdulaahi deni taageersanayn balse laakiin maalinta isaga ee meesha la dhaafinaya ay tahay maalinka mudaxileedka uu ka dhammaado balse laakiin inta ka horeysa in garowe ayaa barakicin niman ay sheegtaan oo ay magaaladayna iyagu leeyihiin maalinba dariiq ay xidhdhaan waxay ku tilmaameen waxaan mucaarad ahayn balse laakiin lagu soo duulay degenaashaha magaalada garowe oo caan ku noqotay dhowr iyo labaatankii sane magaalo deggen siyaasad ahaan iyo amni ahaan intaba laakiin sannadihii u dambeysay waxaa soo badan hayay qalalaase iyo sidoo kale dhibab ka dhaca in, in kastooo daliisha ugu badani ay saaran tahay madaxweynaha puntland oo laftiis hogaamintiisu ay noqotay min kacada hadal iyo iska horkeynka bulshada puntland oo dagaallo iyo mahadhooyin waaweyn isaga laftiis uu ka geystay haddana dadka mucaaradka isaga ku ah waxay ku dood hayaan in aan maanta niman bannaanka joogay aysan ku doodin magaalada annagaa leh oo quri aysan la hortaagnayn meel kasta arintaasi waxaay ku tilmaameen waxaan loo dulqaadan karin buntlandna waxay ku sheegeen waxayna arrintaasi ay dhibaato uun ay ka faa'iideyso haddaba daawade magaalada qeybo badan ayuu xabaddu ay ka socotaa sida xarunta baarlamaanka oo baarlamaanku uu ku shirhayo waana meelaha dagaalka xooggani uu ka socdo madaafiicda elaysku adeegsanayay dhawaqa rasaastana uu harbeelay dhinaca jidka soddonkana oo ciidamada mucaaradka sheeganaya e ay fadhiyaan qolyo maragta laga soo munkuuriyey kooxdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uula baxay ebadbaado qaran ee dalka soomaaliya dhibaatada maanta uu lugaha la galay gelisay sidoodii oo kale ay u abaabulan yihiin dhinacaasi kooxdaas ayaa kusugan oo maaragtay dagaalku halkaasna waa uu ka socdaa dhinaca madaxtooyada lafteeda waxaa la sheegaya in rasaas xoogan ay ku socoto sida wararka hadda soo dhacaya ay tilmaamhayaan khasaaraha rasmiga iyo dhibaatada dadka shacabka soo gaaraysa burburka hantiyadeed iyo ma aragta waxa weeyaan dhimashaya dhaawactoona lama xaqiijin kara maadaama dagaalku mar dhoweyd qaraxay xaaladuna ay tahay mid weli kacsan welina dagaalka uu ka socdo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda laysku adeegsanayana si weyn looga maqlo gudaha magaalada garowe haddaba wixii ka soo biira xaaladda magaalada garowe ee qasan iyo welibana muuqaalada gawaadhi ee madaafiic lala dhacayo oo gubanhaya oo baraha bulshada lagu sii daayey iyo guud ahaanba wixay khasaare alkaasi ka dhasha waxaad kula socon doontaan